halkan isugu nimid muslimaaga ee deeq ay siinayaan association-ka ururka hay'adda tirka oo urur weyn adduunka ka jira oo turkiga uu leeyahay oo dadka saboolka ah gargaarto si ay dhalinta iskoolka dhiganayso ayay deeq u keeneen shadado dhar halkan aan joogno muslimaaga ah ayay ku xigtay haddana geed qarweyne ilaa ma weeca ilaa ma leeta marka waxa weeyaan waxa deeqda isku jirtaa shadado dhar qalamo adugu wixii qofka ardigii uu qaadan lahaa oo dhan bay u soo iidiyeen dukaanada jibuutiga ka soo iidiyeen dadkaabay ugu deeqeen waa hay-ad xoog leh anakuna waan soo dhoweynaynaa waynu ku mahadsan yihiin jibuutideki büyük elçisi olarak bu tür insani temaslardan olan memnuniyetimi dile getirmek istiyorum ve bunların devam edeceğini söylüyorum. Waxaan doonayaa inaan ku sii biriyana anigu Jabuuti inaan shaqooyinkan ka hayno inay reer Jabuuti ku farxaan baan doonaa oo sidaa si ka fiicanna insha Allah waan ku sii wadi doonaa. Hayırlı olsun. İnşallah başka türlü okazyonlarda da birleşeceğiz. Tekrar bir araya geleceğiz. Waad ku mahadsantihiin inta maanta ka nagu soo dhaweyseen alaabta ciyaarka inaan aan siinano insha Allah shaqooyinkana saabaan ka sii fiicnaan doonaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بدأنا هناك نقول ده ماتا مستر بصير وحنو على الله بالك نقول ده زي ماسين ما يا نو على الله ولا ماسين أنا كنا وصل دوين يا لكن سكول كنت يا لكن بس كراعي أسيدا وح كسوى عبسوني أنت ساس تدار كان لوجر دقيق أكون ماستين درك يا جل درك يا كلا كأنا إن عايز كتير تشتغل على جامعة كوسية تبدي فرانت أو كذا حلاه مسكت جلسة وضيع عايز كتير تا إنت الله كأنا أكون ماستين يا